waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inaan marka ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo u sheego arrintii sidaas ahayd markii xeerarkii soo baxeen in la yidhaahdo sharci maba waafaqsana xubinna kuma fadhidaan waxna kama jiraan halkaas waxaa ka soo baxaya marka oo intaasoo isdaba socota oo warqaddii hore ah oo guddiga la magacaabay ah oo warqaddan dambe ah intuba waxa weeye balaas lagu daray shirkii aqalka sare oo la qaban waayey intaasu marka oo aqalkii sare u soo xuubsiibtay warqad ka soo baxaysa xafiiska guddoonka oo iska socota oo iyadu baarlamaankii golihii shacabka oo shaqadu naga dhexaysay iyo shaqadii socotay intaba carqalad ku ah waxa muuqda iyo waxa soo baxay iyo waxa halkaasu sidaa weeye waxaad moodaa warqad meel u socota inay tahay warqad ka hor imaanaysa warqadahaasoo dhan inay yihiin ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedii in meel farta loogu fiiqo wax ka hor imaanaya bay u ogyihiin marka waxaan ugu baaqayaa guddoonka aqalka sare oo walaalahay ah oo aniga saaxiibaday ah xaqiiqdii anigu aqoon weyn baan u leeyahay guddoomiyaha waqti aad u dheer waad arkaysaan dadka inaan ka weynahay yaan saaxiib ahayn nin fiican oo sharaf leh oo qiimo badan oo wadaniyad iigu astaysan haddana anu aqaan laakiin anaad uga xumahay anaad uga xumahay hadda nin sharaf leh inuu yahay baan haddii la yidhaahdo allah igu og labada aqalba qiyamka iyo gobonnimada iyo sharafka iyo soomaalinimada hal qof u soo istaaji saaxiibkay cabdi xaashi oo xaqiiqdii sidaas weligii ahaabaan u soo istaajin lahaa laakiin waxaa la yidhi nin habar u dhashay hal ma sheegi waayo aad baan uga xumahay maanta wuu sheegay saaxiibkay waxaan ka codsanaynaa isaga iyo guddoonkaba aqalkii noo fura shaqada noo taalla aan qabsanno howlaha ummadda Soomaaliyeedna horay inay u socdaan aan ka shaqayno.